بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت فيل قول تودنا شرفت له هكذا بعض وركي هرا وندي تلفزيون كوارتيل كارلادي لندورك وركانا انك اسنك قول دون سان انا حرام نمدن جماعه تردني كيد ان سيت ك بلتميك ولما كنا تي فرت ما با انك دور كورونا قدونك لما قال لي برلمان كجمهوريه الفدرال كاي الصومالي او مغاوي قدي كميل درا قدونك لما قال لي برلمان كجمهوريه الفدرال كاي الصومالي يوري بس مغاوي قدي كميل درا او كوونت ميشن حبنا هدو حلوانات لما قال لي على صونا كشقيان دياريو كهرك دورشوين كورد يولي بحسبيه ده هرك دورشوين كيولي بشرعية اسمه ده قدي دورشوين كيو حدودا بارلما عن كلام ده قال يولي بتدوبات كي حرة أو تدوبات كان مدب الآية خير إنك كان فسح جو كريد عطسي يسهجدي مدحونا ولي بن الفلا هي دوان إني سب بارلما عن كسب الله ودود اللي حرير حرك دورشوين ك أضيال كده كان ك بيلق الجعل يولي بوزارة أمن جدود درود كونفرق بيت سمعلي يولي بوضع هذا النبض قادسي وقادن الدمج والبين odiyalka dhaqanka beel galjacayl iyo waliba wasaaradda amniga gudaha dowladda koonfur galbeed oo maalmoogan deegaanka yaqbir weyn iyo waliba deegaanada hoos kooyo ka wadeen wada hadal nabad qaadasho ah iyo waliba dhalinyaro leenka baaqay inay kuma naqdan dowladdu iyo geeka shir jaraa'id iyo qabadan degmada walabeen nabadon armoolay oo wakiil ku ah ugaaska gudaha beel galjacayl ee gudugu uu sahan saar ku shayo nabadowga iyo waliba sulhada iyo warbaahinta وسون السكور بي نبدي يوكي يولب مالمون يو بدين لا رحمة الرحيم وما سنتين مانتو هاي تهي تاريخ دو تطوادي بشا كوي توانا لغاكم لغاتن اي افرتا ان شاء الله تعالى وضع هذا الكي ونوفي اللاوذي مالنتي مدعوين هاي يوغاستا يكل مال dibuurci siinti way dhimantahay gobosha koonfur galbeed waxaa naga ballan qaatay inay gobol dibuurci siin dhigayso wasaaraddii arrimaha gudaha aabanala joogto shaqaaqooyinkii ka jiray deegaanka berweyne iyo eerideeda shaqaaqooyinkii maalmahan ka jiray iyo xabadihii iyo wixii iyo taagtaagii maadaama heerka aljacal aan wakiil ka ahay taaso shalay iyo xalay iyo lay soo xil saaray iga ka soo aan soo qaaday arintaas oo aan iga aqbaleen markaan ula tagnay waa naga aqbaleen loo ka ogaaskii wakiilka odayaashii dhaqanka wakiilka beeshi wakiilka shaqaaqooyinkii jiray inay xareen oo hadda ka bacdi dowladnimo nidaam dib u heshiisiin iyo wada wanaagsan loo gudbaayo intaasaan dowladdii anaga isku afgaranay waa mahadsantihiin soo dhawaado tolka oo aan ka dhalannay oon afkiisa ku hadlayno oo ogaaska oo isugu horeeyo oo beeraha kala duwan beesha galjacab dadkii shaqaaqooyinkii eeridaas ka jiray soono berweyne iyo aageedo shaqaaqooyinkii ka jiray iyo xabadihii wixii taagtaagii inay xareen una xabad joojin la qaatay oo ay dhammaatay intaasaan sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda koonfur galbeed soomaaliya xasan cabdiqaadir maxamed iyo waliba sulaanyarada usoonka baaqi inay ku shaqeeyaan nabadii waliba xasiloonida deegaanada shabeellaha hoose usoon sheegay in dowladda koonfur galbeed iyo dhowaay doonto qofkii jeel kuma naqashada ciidanka dowladda ugaaska guud iyo odayaasha dhaqanka reer galjacayl oo horeyna ka kulmay madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan dadaalkii iyo soobiya deegaanadan shaqaaqooyinka ka jiraan saxalwaar lankudeeru deegaanadii iyo dadaaladii iyo soobiyan beryaalkana ka dhex jiraan runtii iyadaan ku mahadnagay meeliyo hageysiyan meel faylo walayna rajeyna in yuu la dhammaystiro waxyaabaha hadda warbixinta naysiyaan wali kumada si guud horta wali ummadda soomaaliyeed ee guud ahaan reer koonfur galbeedna caddeeyeen in la joojiyey shaqaaqooyinkii guud ahaan ka jiraan deegaankan dowladda koonfur galbeedna runtii walkasta oo nabad ka kooyaso inay dadaalan ka jarto iyo suubiyaaso ilaahay idin shay dib u heshiisiin guudna deegaanadan lagu dhaqan geliyi doono oo la suubiyi doono ku mar kasta oo nabadda dhinaca horumarka nabadda lagu shaqeeyo lan kasta oo dowladdiisa iyo in la jaan qaado fadaalna dowladda ka dhawaas ilaahay idin shay xuquuqaadka dowladda la xileeyina dowladda mar kasta walintii aan tahay in biidu
deegaanadana in hormarsho lagu shaqeeyo taasan degmadan walba weyn iyo deegaanada ka xareereysan run ahaantii dawladda wali geliday waqti eedan adag maxamed xasan cali askawi wartel karnaadi muqdisho dhinaca kale kulan liin ku hadalay koran qaado ka dhismo aasaasiga ee hanraabta oo ku dhiyey degmada xudur abdumalik cali maxamed yani faafaye kulan lan ku hadalay koran qaado ka dhismo aasaasiga ee haweenka hoggaamiyaan dhinaca dib in heliisiyo ka bulshada kaasaytii ku dhiyey hoolka dugsiga sare ee degmada xudur kulanka waliba ku qayb galay maamulka degmada xudur oo kooray hoggaamiyaha dawladda hoose taasoo kale kulanka waliba qayb ku hayay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka baay marwo zeynab umar ali kulanka intuusa saad iyo waliba laha ka bandhigay majaajale shalgis diisanaasayti oo metelow huwaayada iyo heesooyin nabadla hariira in kooreen waliba warbaahinta sealka raadi la hadalay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka baay marbo seenab faraxsan leeyahay munaasabadan siyaasiin oo la qayb galna ee rundiisa hadana in sheegay munaasabada mayba ku saabsan da ee xaflad oo lumbowdo ee training ama seminar ay haqo wada jirtay ee ururka by women ururkaas oo runtii holisayti walanka saw empowerment mis engagement dalanka saw marka seminaradii horey la hanqowdi oo hajare jari qatin jo insha Allah marka ururka by women waa dad oo meel raayis seminaranta ku qowdiyo way baan rajaynayaa kulli wali haddii gudibeen insha Allah seminar kalanti si qowdo doona kulli wadurda baan gorde ee lagna geega koon ay tusaana dareemaa bulshada baan ka dhajarna lagna goobada kanaga tii gabadhan wadur walba halka qobati by women gaamiyas walba halka qobati walaya ka qobati wali eeyna ururada bulshada madya kooyd meel badan ka kulmayaan workshop badan goobadaas ee nisbeen isbartiimada dhalinyarada iska jeeyay ka jirtay meel badan ma ila raayay hoolkubad insha Allah hadii ilaahay aroon aad wali falaana in inuu garab nagaa maamulkii oo usbaha talisaan inuu garab nagaa fada doon insha Allah hadii ilaahay raali ka nagaa isiin wala siin codsaday ee bulshada malaagay roogan qaniirada haweenka gudoomiyaha degmada ururka haweenka faamay abdiraam fadhiida wali fadaana inay la shaqay waan yana la shaqay doonta insha Allah dilay raal ka nagada aramaha bulshada meel ka saasa ku dhahay ururka dhalinyarada ku dhisan ururka waxbarashada ku dhisan ururka hooyoyinka ku dhisan ururka dhalinyarada ku dhisan gudiga nabadgelyada ku dhisan nabadna meel arhay afar qobado la yimaa dabal qobado ma leh sagaal sano deertan aan iga magaalada nabadada dhig roogi iyo amawna walaaqo ka jira barnaamijka hadii nabadeen ka saabsanyi masiib may lahayn afar qobado la tima dabal qobado ma leh may baan baahna arrinta ilil balaari hadii nabadeen ku jirto ilil balaari oo liin ka xali guntidu magali balanati oo guntida dhalinyaray oo ay dhatay in guntidaan nabad la balaari nabadii ka noolay nabadaad naas la nuugi leeyo la oo may baalena odayaalkii oday dhaqameed ka hayay oo soo jireen ka hayay oo nabad ka dadaalay inta haddii wal yar fadhiyo dhalinyaro leen badan dad yar fadhiyo hadii nabadeen la weydoon may ba fayle anii ulmaawdiin ka roogan odayaalka roogan maamulka arday heer gobol iyo heer degmo abdumalik ali mahamed radio tv wartelka raadi magaalada xudur wayahay gulida wali warkiirabanada wartelka raadi la dareertana dhiniga akhbaraadka deena fiirinana ciidamada kenya iyo waliba la kaadayay afduub jirdil iyo waliba dal shacab human rights watch iyo waliba yataladiya ka adeeytay ciidamada amaanka dawladda Kenya iyo afduub jirdil iyo waliba dalyo injii sidaan dadka rumaysan in iyo hoggaamiyaha mudaharaadii la horjeeda dawladda dalkaasi ay ku dhigay intii dhaxayti bilii June iyo August banaan baxiyay waliba salkiyo kaayana dhirf ku dhaladii xeerka anshuur kordhinta iyo saarrugti xukuumadda Kenya taasona markii dambe iyo dawladda ku laabatay wayahay gulidal guud ahaan warkii hirabanayda wartel karlaadaysan ku dartay milisaniga ganaska sinsar wan sinsar engineer maxamed bakar dhinaca amarada caweeytan iyo urqodanba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh